السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونعكسن دا ودينا الكرام موقالك تيفي واحد كسر دواتن وراك يوجد بيه دجال دا كسر على دلك ايطوبيا قد بده صاحب يلا دا وحاقيب كن إذا ما ده الدولة دا يتوبي يا سلو كلا جبهات كسر جدا هقبل كأرام دا ودجال علوس وكل حمرة يدلك ايطوبيا قيبك كم دا وربحنا ينودك جسر كسو بندونا وحاسدوا كلا دا وندون تان dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada eritreya iyo kuwa jabhadda t b lf oo ka socda magaalo ku taala gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa sidoo kale waxaad daawan doontaan oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya halkeebay ku dambeeyaan wadahadalladii u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalk etoobiya iyo sidoo kale jabhadda t b l f macluumaad iyo sidoo kale warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaad barnaamijkeenna inta uu socdo ku daawan doontaan saaxibayaal haddii aad nugu cusub tahay oo marka ay kuugu horrayseenna daawanayso sabskraib janalka inoo saar sii shargaray muuqaal kaolagsar sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeye halkan aynu soogelin waadna ku maasan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan saaxiibayaal dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalka etoobiya iyo jabhadda layidhaahdo oolah ayaa waxa uu ka soconayaa qeybo kamid a gobolka amxaarada ee dalka etoobiya iyadoona dagaalkani uu yahay mid aad u culus oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka nuucyadiisa kala duwan dowladda federaalka etoobiya ciidamadeeda ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada gobolka oramada ay ku lahaayeen markaasi meel kamid a gobolkaasi jabhadda layidhaahdo o l f y sidoo kale kooxaha hubaysan ee ka goostay <muchos> ee layidhaahdo oolah oo saldhiggoodu yahay gobolka oramada ee dalka etoobiya ayaa waxa ay ciidanka etoobiya ku eedeeyeen in ay ku direen boqollaal qof oo rayid ah duqaymo xagga cirka ah oo ay ka geysteen gobolka xilli u dhowaan furmay wada hadal nabadeed oo looga hadlayo colaada markaasi ka taagan gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya wakaalada wararkaah ee royters ayaa la hadashay qof rayid ah oo ku sugan oromiya oo ku taala galbeedka etoobiya kuna hareeraysan caasimadda federaalkaah ee addisabaaba kaasoo sheegay in uu goobjoog ka ahaa weerar dhinaca cirka ah oo lagu dilay ilaa lixdan qofood oo uu ku jiro adeerkiisa gobolka oromiya

xukuumadda iyo sidoo kale afhayeenada ciidamada ayaan wax jawaaba ka bixin codsiyo ah in ay ka hadlaan eedeymaha uga yimi jabhadda mucaaradka oromoda o l f iyo sidoo kale kooxda hubaysan ee ka goosatay ee oromo labratian armi ee oola loo soo gaabiyo dhinaca kalena wada hadallada nabadeed ee u dhaxeeya dowladda federaalk etoobiya iyo sidoo kale jabhadda t blf islamarkaana lagu doonayay in markaasi shirka lagu saxiixayo uu ka dhaco magaalada nairobi ee caasimada dalka kinya ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay wajahayaan caqabado aad u xoogana iyadoo labada dhinac markaasi ay isku fahamila yihiin qeybo ka mid a qodobadii lagu soo kala saxiixday magaalada britoria ee caasimad dalka koonfur afrika ayaa haddana waxaa jirta in labada dhinac markaasi ay isku dayayaan midowda afrika iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka kinya uhuru kinyaata in ay wadahadalkan si weyn ugu dadaalaan in aanu fashilmin ezegal gabisa oo ah markaasi aqoonyahan u dhashay etoobiya ahna sidoo kale bare jaamacada kedalin ee gobolka mijigan ka dhiga taariikhda iyo sidoo kale daraasaadka afrika ayaa wariyaha v o e d james buty u sheegay in calaamad wanaagsan ay tahay in labada dhinac ay wada hadlayaan islamarkaana aan la aqbali karin wax ka baxsan in markaasi la heshiiyo oo dhinacyadu ay isku fahmaan waxyaabaha markaasi la doonayo in lasoo gebagebeeyo oo markaasi labada dhinacna markaasi ay ku heshiiyaan sida muhiimadu ay tahay in etoobiya ay ka dhacaan heshiisyo nabadeed oo markaasi si weyn loo doonayo in lagu soo gebagebeeyo dagaaladii muddada labada sannadood udhexeeyey ciidamada dowladda federaalk etoobiya iyo sidoo kale jabhada t ep alafa dhinaca kale hadeynu eegnan ah ciidamada jabhada tbelf iyo sidoo kale kuwa eratariya ayaa ku dagaalamaya magaalada layihaahdo adigrad oo ku taala gobolka tigray ee waqooyiga dalka etoobiya iyadoo dagaalkan uu yahay mid markaasi aan kala joogsi lahayn ayay ciidamada ah labada dhinac markaasi waxa uu mid walba midka kale ku eedeynayaa in isagu uu ka dambeeyo dagaalka markaasi lagu soo qaaday gobolka tigray ee waqooyiga dalka etoobiya xaaladdu aad bay u kacsan tahay etoobiya waxaa markaasi ay wajahaysaa xaaladdii ugu murugsanayd tan iyo markii dowladdaasi ay jirto dowladda ra'iisul wasaare abiy axmed ayaana si weyn markaasi aad waxay u tahay mid markaasi niya jabsan islamarkaana ka caraysan xaalada iyo murugada markaasi ka jirta dhibaatooyin xooggan ayayna wajahayaan dadka ku nool gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya iyadoona dowladda eritrea ciidamadeedu ay diideen inay ka baxaan magaalada markaasi ama magaalooyinka ku yaala gobolka tigrey ee woqooyiga dalka tobia dagaaladan ka soconaya gobolka tigrey ee woqooyiga dalka etoobiya ayaa waxaay kusoo aadayaan xili ciidamada h dowlada da etobiya iyo sidoo kale kuwa jabhada t blf uu kaga ka soconayo shir jaraa-id oo lagu ansixinayo wadahadaladii dhowaantan lagu soo kala sacday magaalada so ka britoria ee caasimad dalka koonfur africa iyadoo markaasi la doonayo in lasoo aftiro gebi ahaanba dagaalka labada sannadood ka badan ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya iyadoona markaasi la doonayo in dhinacyadu ay isku fahmaan dagaalada ah markaasi ka soconaya halkaasina la joojiyo sidoo kalena dadka ku nool gobolka tigrey ee woqooyiga dalka etoobiya oo macluusha markaasi wajahaya la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi dhibaatada ugu xoogan waxaa markaasi la kulmaya dadka ku nool gobolka tigrey ee woqooyiga dalka etoobiya iyo gobolada markaasi diriska la-a tigrey ee canfarta iyo sidoo kale oramada iyo qaybaha kala duwan ee dagaaladu markaasi ay ka soconayaan iyadoona la doonayo in gebi ahaanba dagaalkaasi la soo afjaro sidoo kalena gargaar bani aadanimo oo deg dega lala gaaro dadka ku nool gobolka tigrey gobolka tigrey dadkii ku nool ah intooda badan waa ay ka barakaceen waxayna markaasi ku sugan yihiin dalka sudan xerya ayaa halkaasi uga dhisan iyadoona markaasi halkaas ay ku og tahay qaramada midoobey qaramada midoobey koloro waxa ay sheegtay in ay aada uga digayso dhibaatada kusoo foolka leh gobolka tigrey dadka ku nool iyadoona haatan sheegtay in in ka badan laba dhibic shan milyan oo qofood ay qarka u saaran yihiin macluul baahsan oo ay ku wajahaan gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya iyadoona markaasi dhibaato xoogan haatan ay wajahayaan dadka gobolkaasi ku nool dagaalku haatan wuxuu udhexeeyaa ciidamada jabhada t belvia sidoo kale kuwa eritrea oo ku sugan qeybo kamida gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya إن كسته أو إذا ما الدولة دفعت رالك يا أي شيء جن إن أنا دجال كقريب كأهين بلسه وراه تبع يا وحي شيء جن إن مركز إذا ما الدولة دفعت رالك أي أنت بدن كل سوقي هنا إن قبل وقوي قدر لك يتوب يا يدور الجيس يطول وافيا يعني الرئيس الوزاري أبي أحمد أوت المامي إن دجالكو هدي لوب بهذا أوسيس عن دونه إسلام مركانا wadahadaladu ay soconayaan sidoo kalena qayb ka mid ah gobolka tigrey inta dowladda federaalk etoobiya ciidamadeedu ay kala wareegayaan waxa uu tilmaamay in dagaaladu lagama maarmaan ay markaasi aanay ahayn islamarkaana la sii wadi doono isagoo ka hadlayay eretareya waxa uu sheegay eretariya markii horeba rabitaankeena ayay ku timi haatana haddii aan annagu fasaxno ayay bixi kartaa balse wax walba waxay ku xirhan <muchas> yihin wada hadallada iyo sida markaasi loo ansixiyo loona dhaqangeliyo ayuu yidhi lajiisi tuul oo afhayeenka xukuumadda ra'iisul wasaare abiy axmed oo ka adlaya dagaalada ka soconaya dalka etoobiya gaar ahaana gobolka tigraya ee waqooyiga dalka etoobiya halkaasina ay ku sugeyn ciidamada markaasi eritrea iyo kuwa etoobiya oo markii horeba isu kaashanayey dagaalka ka dhankaajabhada tbaa waar arki doonaa daawadyal w warar iyo warbixina ay kusoo kordha halkan ayn kugu soo gudbin doona hadii aad nagu cusub tahay oo marka kugu horeysanadawysjarym oolgs sidoo algabaleelafurase mar walba kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo akanu soogliadakubasanalasocoiiintaawarkaisalkumionssinabadgelyo